برسب ku xigeenka gobolka Sanaagnaaleeyay Sheekh Axmed ayaa xilka u kala wareejiyay isuduwii hore ee wasaaradda hawlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta Soomaaliland ee gobolka Sanaag iyo isuduwaa cusub ee wasaaradaasi loo soo magacaabay munaasabadii xilka loogu kala wareejinayay oo ka qabsoontay xafiiska maamulka gobolka Sanaag waxa ka soo qayb galay barasab ku xigeenka gobolka Sanaag Maayir ku xigeenka degmada Ceeri Gaabo isuduwayaal madax dhaqameed iyo masuuliyiin kale ugu horeena waxa halkaas ka hadlay isuduwii hore ee wasaaradda hawlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta ee gobolka Sanaag Cali Maxamed Jaamac iyo isuduwaa cusub ee xilkaasi la wareegayay Sharmaake Maxamed Saalax oo xilku waa meerto qofku maanta waa jooga bari ninkala jooga waxana kala qaadanaynaa wixii qoraalaha iyo wixii anti dawladeedii aan hayo haday shaabad tahay iyo hadii ay xafiiskii tahay iyo haday qalab tahay maanta ayaan ku wareejinayaa iyo shaqaalaha dawladda shaqaalaha dawladdu tirakoobkeedu waa 14 qof dhow waxaana xilka kugu wareejinaynaa si sharaf leh mustaqbalkana waa kula shaqeynaa maanta waxaan ballan qaadayaa inaan xilka halka ka sii wado oo meel wanaagsan aan gaarsiiyo hadduu ilaahay nafteynoo daayo mar walba waxa wanaagsan booska inaad iska fadhido ma aha laakiin waxa weeye inaad shaqadiisa aad taqaanidaad qabatid sidii lagu idmaday inaad qabatid weeye waxaan ballan qaadayaa mar walba hortiin la iyo hor ilaa ka ballan qaadayaa inaan shaqada sidii laygu soo idmaday aan u qabto meesha walaalkay gaarsiiyana aan hore uga sii qaado sidoo kalena waxayna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay xildhibaano isuduwayaasha deegaanka qorsheynta dib u dejinta iyo marti sharaf kale waxaan leenahay wasaaradda maanta la isku wareejinayaa meeshii laga soo bilaabay inaan waynu garanaynaa meesha hadda cali soo gaarsiiyana waynu garanaynaa insha allah waxaan jecelahay inuu sharmaarkeena uun halka hore uga sii qaado waxaan leeyahay dadaal iyo mas-uuliyad baa lagaga baahan yahay waxaa lagaga baahan yahay sidoo kale inaad dadkaaga isku wado isuduwaha cusub ee laftiisu waa nin aqoonyahana oo runtii aan ku kalsoonahay inuu ka soo bixi karo xilkan loo igmaday marka waxaan leenahay sharmaarke ilaahay ha kugu asturo waan isu ducaynaynaa ilaahay waxaan jecelahay ilaahay karjeen meel ka sarreysa halkii hore inuu ilaahay geeyo isuduwaa cusubna waxaan leeyahay waan ku soo dhaweynaynaa isuduwe waxaan ilaahay kaga baryayaa xilka cusub ee lagu dhibay ilaahay ku fududeeyo xilku waa meerte ka loo dhiibayna waxaan leenahay xil baa ku yaal Maayir ku xigeenka degmada Ceeri Gaabo Saalax Ismaaciil Cabaas iyo barasab ku xigeenka gobolka Sanaag Naaleeye Axmed Sheekh oo gabagabadii munaasabadan ka hadlay ayaa yiri isuduwihii hore oo markii hore xilka soo hayay Cali Maxamed Jaamac de kulli hawl badan buu soo qabtay way noognahay wuxuuna ahaa nin aad u furfuran isuduwaha cusub Sharmaarke Maxamed Saalax isagana waa soo dhaweynaynaa waxaanu leenahay xilku xil ballaaran baad maanta dhabar ku qaaday waxaa lagaaga baahanyahay xilka ballaaran aad maanta dhabar ku qaaday inaad waajibka u leeyahay ka soo baxdid xafladdan quruxda badan xilku kula kala wareegaya labada isuduwe isuduwa cusub ee hawlaha guud iyo isuduwii hore anigu halka waxaan ka sheegayaa isuduwii hore horta si fiican baan wada shaqayn jirnay haddeerna isuduwayaashii dhallinyarada ahaa way soo badanayaan oo waa fiican tahay waxaan leeyahay isuduwayaasha gobolka arbacadan ba laydin yeedhaya ma jirtee dee kaalaya gunaanadkii munaasabadan xil wareejintaana waxaa halkaasi xilka loogu kala wareejiyay labadii mas-uul ee xilka la kala wareegayay cabdiraxmaan axmed ilsal telefishinka caalamiga star magaalada Ceeri Gaabo